fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa la hor keenay golaha xubnaha gudida furista urur siyaasadeedada oo dhawaan madaxweyne Biixi magacaabay waxaana markii uu xogayaha guud ee golahaasi akhriyay siifiyada iyo sidoo kale magacyada gudidaasi markaliya jawiga goluhu isku bedelay sida tan gacanka hadalkaasi dhex maray xildhibaanada oo ay sababtay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka oo ah muranka ka taagan furista ururada siyaasadda kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isku dayay inuu dejiyo xaaladdaasi isagoo ugu dambeyntiina dejiyay codna geliyay xubnaha gudidaasi iyadoo 3 ka mid ah gudidaasi la reebay halka 4 ka midana ay noqdeen xubnaha gudida waxa ku codeeyay 49 baa diiday 6 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codeyn markaa waxa fadhiyay 76 Maxamuud Ismaaciil Xasan محمود إسماعيل حسن بني لبيع فرطن بقى وقناضي أفريتون بديدي توم بقى عمصي هذا الجد قيال لبيع فرطن بقى وقناضي لحيتون بديدي سقال بقى عمصي عبد الله إبراهيم محمد لبيع فرطن بقى وقناضي أفريتون بقى ديدي توم بقى عمصي محمود أحمد بسيو كوبي فرطن بقى وقناضي كوبي لا تبديدي أفر بقى عمصي محمد يوسف إبراهيم صدق يا فرطن بقى وقناضي شريف توم بديدي ستة بقى عمصي مختار عبد الشعب كوبي فرطن بقى وقناضي توم بديدي أفريتون بقى عمصي قف كاسي وحقول لي هاي هدي شرعي سيو وحقول لي لكن أنا